marka dhaqanka Soomaalidu maadaama uu ku dhisan yahay diintayada mar walba waxa nabada nabara akhlaaqda wanaagsan nabara runta in la sheego dadka inaan la khayaanayn diintayada ka timid dhaqanka iyaguna waa leeyahay waana la isku dhiirigeliya waliba sidii dadku hore u sheegeen dhaqanka Soomaalidu xeerar badan buu leeyahay xeerka waxa laga yaabaa dhalinyarada qaarkood inaysan ogeyn inuu diinta ka mid yahay mana xeerka waa qayb diinta shariicada islaamka mid ah shariicada islaamkana waxa weey hadda waxa laga yaabaa inay cayba noqotay mareykanka marka dhalinyarada waxaan ku gubaabinayaa ha ka xishoonina yaa laydin ku dhihin shariicada buu kaasi aaminsan yahay nin xun weey waa extremist shariicadu aaminsan yahay haddaana shariicada aaminsanayn dadkan khayaanayn lahaa been baan sheegi lahaa ma aha fulinnima ima geenin aan dadka dhicin waa dhici karaa haddaan doono laakiin shariicada ii diiday biliiskan ixtiraamaya magaaladan aan joogo sharciga dowladdan ay dhigatay baan raacayaa shariicadaydan iyo ogolay islaamka qofna dili mayo qofna caayi mayo qofna dhibaato u geysan mayo sababtu maxaa weeye shariicada ayay ogolaatay laakiin dhalinyaradu ha iska ilaaliyaan miidiyaha markay akhristaan oo ay raadiyaha dhegaystaan ama joornaalada ka akhriyaan oo la yidhaahdo halkaa waxaa jooga gruub gruubkaas waa gruub xun oo khatar ah waa in lasoo qabqabtaa sababtoo waxay ka hadlayaan shareeco baa la oranayaa waxaa la oranayaa waxyaabo badan oo diintayada muhimka ah baa weerar lagu qaaday ma aha dadka maraykanka oo dhan inay weerar ku qaadeen waa dad yar oo ka mid ah laakiin qaylo dheer dad yar oo dadka maraykanka ka mid ah laakiin aad u qaylo dheer baa nagu haya weerarkaas mana waxyaabo wanaagsan oo diintayada ah islaam caybaa laga dhigay islaam kelmaddii islaam lafteeda waa cay laga dhigay jihaad caybaa laga dhigay jihaad haddii anigu aanan gelin oo qof isoo weeraray aan iska dhicin karin ama naftayda aanan jihaad la geli karin oo qof walaalkay ah markuu dhib ii geysto ama daris ila ah muslim iyo gaal wuxuu noqdo ha doonaya ha noqday haddaana u dulqaadan karin qof aan jihaad ku jirin baan noqon lahaa jihaadku waa muhim marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa in waxyaabaha diintooda iyo dhaqankooda ka mid ah inaan cay looga dhigin dhaqanki markii loo soo noqdo waxyaabo badan oo dhaqanka ka mid ah baad waxaad mooddaa dhalinyaro badan oo weliba dhalinyarada qurbaha ku kortay in cay looga dhigay oo la yidhi dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan dambeeya oo ka haray waxyaabihii Yurub lasoo maray waqtiyadii mugdiga ahaa oo dark ages-ka ay u yaqaanaan lasoo maray marka waxaad doonaysaan hadda miyaa inaad dark ages-ku ku noqotaan waxaad ka hadlaysaan nin gabay tirinaya waxaad ka hadlaysaan islaam buraanbur tirinaysa waxaad ka hadlaysaan may waxaas oo dhani sax maaha dhalinyaradu marka yaan la khaldin iyosan yeelin in dhaqankooda iyo diintooda cay laga dhigo waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaan waxaa ka mid a kalsoonida inay naftooda ku kalsoon yihiin marka haddii aad yeeshid in qof kale uu kuu fasiro diintaada iyo dhaqankaagii kalsoonidii ayaa kaa dhumaysa adiga isku kalsoonaan maysid waana dhacday dhalinyaro badan inkastoo dad aad u badan oo wanaagsan ay joogaan magaalada dhalinyarada qaar badan oo kalsoonidii ka luntay oo ka xishoonaya inuu Soomaali yahay mararka qaarkood anugu lama yaabo sababtu waxa weye anugu markaa waddankan imid Soomaali oo fiican baan ka soo tegay iyadoo fiican inaan ku noqdaan igu jirtay wax xunna ma arag Soomaali wax xun oo tiro badan oo la sheegi karo ma arag taa keliya maay halkan markaa imid baaba shoog igu dhacay halkan markaan imid New York City baan imid anoo su magaalo yar ku soo koray Soomaaliya buulo barta la yidhaa xamar u dhow baa New York City la i kaaray shoog baaba igu dhacay markii taa la igama harinay Harlem baa la igeyay waa waagi karaagu bilaabatay ma aha waqti oo dhan hadda Harlem waa fiican tahay hadda maalinood bay igu dambaysay laba wiikoor waagaas waagi karaagu bilowday wey khatar karaag epidemiga waagu jiray wey oo dariiqada la isku leenay heroin-tu waagay jirtay wey gurigii la idajiyey dabadiis dad isduray oo gacmihii iyo lugihii bararsan yihiin baa daadsanaa markaan arkay waa naxay Soomaaliya ma ku noqotaa baa igu soo dhacday baana sababta qabna waa igu jiray waxaan leeyahay war waddan fiican baan ka imid oo nadiifa oon cidi isdilin oon cidi iscaayin sheeko yar baan dhalinyaradu u sheegaya 79-kii nin hadda Canada jooga magaciisa sheegi mayo baa wuxuu sameeyey nin kale oo Ethiopia ka yimid oo quti ah oo aan wanaagsanayn buu la saaxiib ninkii baa marka bistoolad intuu soo xaday wuxuu ka dhaadhiciyey
إني روبري سمايا أو ميل دعان بوكدا دعيو يالي واتو دواتني سقالك سومالي روبر أشيغي سافير إلا يسكر نفتا واحد فضود ماهين ودتك واوان أكسان أيه واتاقين بار فياد ملك سهور جيد أو تلياني اللي يهي تلياني يو فردية أو خمرأي يشاهي يو جوز كو عبايي وصو قلين أف تلياني يفلم فيلم كاي كبرتين بيكو هاللين روبينو بيرادين قعمها تاقة تلياني يقول كيس لغين مركي تلياني يقول كيس لغين ودمعين لعكتين اللبحان نين سومالي وقدال كتيرة وعصير كميري باركي وريا عيال بيرمعا ماشي كسامين زان بحا بستولة دي بكو تاقة وحو يرو وريا نول كيس لغ ليما أغن جيبو قاتوا لدع لبضيبا لبضيبا ليما أغن جيبو لدع وائريب بنان كيو عرر جيد كيو نفط دي العرر معنا واحي كتو سيزا هدوتك سيو وناك سانين مكا دل يرادا أنو مدها يو وخلدن تهين ديهم مايو سوطا ماي عركن وحانا نو سو عرقني ماي عركن او سومالي وناك سان او لغو فانو او ليرا هدو هل كان مركا انجو دوغنو دد كان لشاك يسنو ان كودنا هران وريا آنيك هداد قيلا دي قبديس ودن كيغان كنو غنه هدا مالن دويد نيوز كيكو قرهي سين كلاود للاها ميل سومالي ها وحا لغو سو قرهي ودن كاقي آت با لغو سو قرهي ويكي دويد باي لشيغي وانا مرده يكرا انتو صحب وريا آنيك هدا عناد كي يقيلا دي قد دين ويدد ودن كاقي بان آده مرده يكرا مركا وا نيب چرتوي ما هي نيكا اندالا نيبتا لكن هدنا نبض حق هذانا ما انت هلاقي هلا ليه ما ندبت الصومالي كشرت وابلارنده لكن بناء هذا هدانا هي واحد اللي كرر بميزان إنا سمينه هدانا ده نبض كلية عن كهذلنا أو نبض كلية عن وضنا وحش غينا يا معه رنت على ربع بناء هذا ولقيس وايزليني ولقيس وايزلين دونا إلى الدون كده ما هذا إلى هي بس أقول تلا قري صوت وحوي واحد لونه ليها الدون كان إلا يس امتحانه وي ولا كلا هذا قف كفي عن يقف كحن إلا كلا سعره ويوجدد أدون كله يبقى أساسا. لما شرط يو نلش أبوه حلو أساسي وأساسا. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. من إلهي أبو ري. دتك ديما هالقارق ذاك هو ريران نلش يدما شرط. من إلهي يدو في عيني معود لما شو أبو ري. سببته سببتي ما يقانا. أنا أقول لك سببتي وأنا نلش. وحاو إلهي أبو ري نلش. لما شرط أنا أبو ري. si uu imtixaan oo dadka u tijaabiyo kooda wanaag sameeyo ki wanaag sameeyana waa guuleystay ki wax uu sameeyana waa khasaaray mararka qaar kood marka niyaddiisa ka dhiman dhinac xun adoo u jeeda oo arkaya oo cashar ka qaadanaya hadana dhinac wanaag eeg tusaale Soomaaliya qof aadaya maradada garan kartaan baan sheegay hadda uu soo noqonaya waa isugu yeereynaa meel baan imaanayna waxaan leenahay warbalno war Soomaaliya maxaa soo aragtay wuxuu leeyahay waxaan soo arkay dad dugaag oo dhig u daadanay oo caruur agoonay meel ku xireysan tahay oo haweenkii macluulaysay oo UN iyo dad kale oo wanaagsan oo NGO yahay cunno saa u siinayaan oo dhibaatooyada taagan wax aqliga gali kara male caruurti dariiqa ku lunta waxba ma bartaan ragii waaweyna waa qoostan ninkii aqli lahaa waa la dilay dhaqtarkii waa la dilay macallinkii waa la eriyay meel xun oo dhibaato xun ka taagan tahay oo xal aan lahayn wey ninka intuu sheegay beentis ma beentis ma qof kale ba Soomaaliya aaday uu soo noqonaya war Soomaaliya ka waran warniyo meesha markaan halkan joogan ka baqay saan mooday waa ka fiican waa tagayo diyaarad baan raacayo airport ama Hargeysa ama Boosaaso baan diyaarad kaga degayo gaari ba habeen lagu qaaday oo intaas oo 100 oo kilometir baan maray wax eegaya iyo wax dib ii geysanaya ma arag mana ma aha inaan gobolada kaliya sheegay koofurtana sidoo kale qof baa tagaya xamar ama kismaayo ama baydhabo meel buu tagaya wax waxi wanaagsanaa buu soo arkaya wuxuu ku oranayaa waana runtiis kaasi been sheegi may waa tagaya wuxuu leeyahay waxaan bal la yaabay Soomaaliya aniga markii ugu dambeysay xamar kaliya koronto ka shidnay hadda magaalo walba koronto ka shidnay dadku talaajad ma haysan jirin xamar baa dad dhif oo madax ah oo taajir dad ah la yaqaan oo ama madax baa guriga talaajad uu laan jirtay hadda tuulooyinkii oo dhan talaajada ayaa la Coca-Cola iyo Pepsi baa lagu siinaya waxaan la yaabay taleefan baa la sitaa xataa reer baadiyi baa sitaa taleefan ana indhaha ku soo arkay reer baadiyi taleefan buu sitaa cell phone buu halkan ku sitaa magaalada markuu u soo jiro 2 mile meelahaas buu geed qurac fuulaya antenu ka dhiganaya kor buu fuulayaa wuxuu leeyahay hebelo waa soo dhaway qaadkiisii dhig buu oranaya marka halkaas qaadka loo sii dhigayaa